rabaa inaan wax yar kusii celceliyo weliba oon aad uga hadlo arrinta amniga oo kale. shirar badan baan ballamo kaga galay. maanta waxaad aragtaa waddanku 2016 meeshuu marayo meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, especially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. waana mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalka ay qaaday. shirarkii aanu galay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga laga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyay haba yaraatee inayna jirin nooca loo hogaaminayo iyo qaabka amniga looga shaqaynaya waddanku. jidad la xiray iyo burbur gaadha iyo deegaano shabaabku gacanta ay la sii galaan inay kulligood dib ugu soo noqotay oo aan isleeyahay nooca ay ku socotahay way kasii daraysaa sidii hore u ahayd. shabaabna maanta waxay heli karaan fursad ay awood ku yeeshaan oo maanta waddanka ay meelo kale ku gaadhaan. ay u baahan tahay in arrintaasi dib bal xukuumadda iyo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ayna macno sameynayn shir intii la qabto oo la kala calaacalo oo shir kale la qabto oo ballanqaad la isu sameeyo oo la fulin waayo. lama fulinin iyo waa la furiyey iyo ballanqaad intaasa inayna noqonin arrinta